السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان ودوني ده 24 أتكلا سعوتا وراركي ودن بيا عالم كيا سومالي ده وحانا هل كان دين كوسو قد بينا هاد بو حيبها وقوة وين سيجارة حالة ده ودن كيتوبيا قضب الله حريرا يان هل كان كويقي دونا وحانا قضب دن كوسو قاضن دونا هنجب هذا الدولة ده هر القلبات كه إيوه جمعية ده قرومها كده حيث الدولة ده إثيوبيا وقاي منايا إيه دولة ده إثيوبيا أو ميل أن لتابنين إسكو تابطي حالد أدقنا إن أي قشو كعب سيقبتا وحانا دبلوماسيين تو قديرين أيان حالد ودن كإثيوبيا وكودا بشا أكتوبر إطمنات سنة تكون أولا بدا كون كو يلاباتن كميلو البوا جوكتان سودو هذا صاحبي المقال كان أصحابتينا لسي وداغا لنا على فيسبوك دنيا 24 فلونا صورها يوتيوب كنا يو فيسبوك وايدن كمل علينا صاحب هذا قيمها بدن إن لا جوجا صاحب هذا عصب إيمان دورنا صور وهذا يان لنا هاي سيجار سيا حوجا هن يورر كان هل كان كوسو تبين صاحب هذا كلاتو سي أنا يورر كا هل كان أن مرل بيدن كوسو قد بينه وسي وضنو دي رجلين أي نوي هندمان وحيا بها سي أودن فكرة دي هننا وان سود ويننا أو برطا لغو ريبا فريما يكوما تيغا ينو غو ريبي كارتان سود ويدا مركلت دولد دا فدرال كي ودن كي ثوبي وحاي قادي تلابا أدق هبي نمدي حالي تاهد ياهد مركي تلابا دا سي قادي أو ور قرالو يسو سارتي أو ديرتي هاي دا جمعي دا قرومها كدا حايسا غارهان هاي دا waweyn ee ka howlgalaga gudaha wadanka Ethiopia madaxda hay'adda UNICEF iyo hay'adda kale to ayay ka saareen wadanka Ethiopia 7 iyo 2 saacadood ayay u qabteen ama muddo 3 bari ah inay halkaasii kaga baxaan waxa ay dhahayn wadankanaga kuma sii jiri karaan eedeymaha lagu eedeeyay ee ugu waaweyn waxa ay ahaayeen in ay dhibaatooyin iyo faragelin arrimaha gudaha ee wadankooda ku hayaan tani ma aha markii ugu horeysay ee ay dhacday ee waxay ahayd dawladda Ethiopia marar kala duwan tu joojisay shaqooyinka ay hay'adahan wadaan waxay caayirisay masuuliyiin kale to intii ay dagaaladu socdeen dawladda Ethiopia na dagaal adag ayay ku wadaa in ay la galeen hay'adaha qaramada midoobay waxayna sheegeen oo u malmalcunsan yihiin ninka la yiraahdo ee u ahayd caafimaadka adduunka madaxdu ee Tedros Adhanom Ghebreyesus oo nin tikraya waxay leeyihiin ninkaasi ayaa soo dirsanaya dhamaantoodna jaajuusnimo iyo hab aan wanaagsanayn ayay gudaha wadankooda uga shaqeynayaan waxay ahayd uun bilaa ka hor markii mid ka mid ah madaxda hay'adda ee hay'adaha qaramada midoobay laga ciri wadanka markii la arkay isaga oo la sawirana ninka afayeenku ah TPLF gataajo reeda waxay dawladda Ethiopia sheegtay in ay si cad hay'adaha qaramada midoobay ula shaqeynayaan kooxda TPLF ayna adeegyo kala duwan mar walba siinayaan waxyaabo kala duwan oo waxa jiray xitaa hay'adda Red Cross ee Langeertaas waxa jirtay waxyaabo fara badan oo garoonka Addis Ababa lagu qabtay oo lagu eedeynayay in ay hay'addu TPLF u waday dawladda Ethiopia iyo hay'aduhu iskuma aysan wanaagsanayn sideedabana hay'adaha qaramada midoobay inta badan dawladaha reer galbeedka hadii la taabto ama dawladaha reer galbeedka waxa ay wataan waa lagu fushan karaa wayna ku fushadaan kali ama hay'adahan inay bini'aadamtinimo u shaqeeyaan ee xogaha iyo siraha iyo dukumentiga iyo macluumaadka ay uga baahdaan meelaha kale to way ku gudbistaan wayna dhaxmarsadaan sababtu waxay tahay waxa gacanta ku haya dawladda Mareykanka iyo dawladaha reer galbeedka dhamaantood wax aynan iyagu raali ka ahayn inta badan ma sameyn karaan waxay raali ka yihiin nooc duniyade waa ay sameeyaan oo waxa weeye mahmaahdi ahayd la toosiyana banaan la jifiyana banaan ayay adeegsadaan inta badan waxay ku dhahayaan anagu waxaan nahay gargaar binaadamtinimo iyo waxyaabo la mid ah laakiin mararka qaarkood waa ay yimaadaan arrimahan oo kale laakiin dawladda Ethiopia ma aysan soo bandhigin cadeymo rasmi ah oo eedaha ay hay'adahaas u jeedinayso iyo madaxdaasi ay shaqada ka joojisay ay ku eedeynayso todoba sarkaal oo ka mid ah madaxa hay'adda UNICEF ayay u qabatay muddo 3 bari ah inay kaga baxaan wadanka Ethiopia gudihiisa arintaasi markii ay timid dad badan baa waxay u arkaan in dawladda Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Ahmed ay qaaday talaabo qaris ka tuura oo ay isku soo jeedisay indhihi caalamka hanjabaadi dawladda Mareykanka iyo qaramada midoobay oo iyadu go'aano ila iyo hadda waaweyn ka qaadanin arintan wada hadalana in arinta lagu dhameeyo inta badan iyadu doonaysay oo ka hadlaysay mar walba war arinta xasilooniha lagu dhameeyo war isu soo dhawaanshaha la sameeyo war dhinacyada ishaayo ka wada hadla xaaladda wadanka jirta war dadka yaan la dhibaateynin war macaluul ayaa jirta arintani waxay imanaysaa madaxa gargaarka binaadamtinimada wadanka Ethiopia maalmo un ka hor markii uu sheegay in ay jirto xaalad khatar ah
oo macaluul ah oo ka jirta deegaanada Tigreega waa mid ka mid ah arrimaha lagu wado in ay dawladda Ethiopia aad ugu carootay madaxa xiriirka bini'aadantinimada in uu hadalkaasi ka soo yeero oo muddooyinkanba dawladda Ethiopia waxay ku soo aaday hadalkiisa iyo iyaga oo korontadii iyo biyihii dib ugu celiyay deegaanada Tigreega oo adeegyadii aasaasiga qaar ka mid ah u furay. Dawladda Ethiopia marka waxaaba ay ka carootay midaas iyada ah qayb ayay ka tahay sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kale oo dadka qaarkood sheegayaan in hay'adahan lagu arkay in ay kala gudbinayaan macluumaad oo ay kooxda TPLF si maldahan ula shaqeynayaan. Dawladda Ethiopia ay midaas iyada ka xumaatay waa mid ka mid ah iyadana qodobada dadka qaarkood ay soo qaadanayaan ee lagu eedeynayo ee dhinacyadan ee dagaalka ee ka wada aan idhaahde gargaarka ka wada gudaha waddanka Ethiopia. Dhammaan marka aan fiirino waxyaabaha halkaasi ka jira iyo weliba sida ay xaaladu tahay guud ahaanteedba waxaad moodaa in uu dagaal hor leh oo weji hor lale u bilowday jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Ethiopia. Waxaa arrintan ka hadlay Antonio Guterres, xogayaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo ah nin ra-iisul wasaare hore uga soo noqday waddanka Boortaqiiska ee Boortaqiiskana u dhashay. Waxa uu leeyahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Ethiopia arrintaas iyada uga noqoto, laakiin xukuumadda Abiy Ahmed ma ka laaban doonta arrintaas iyada. Waa wax la isweydiinayo oo dad badani ay arrintaas isweydiinayaan. Waxaa kaleeto arrintan ka hadlay aqalka cad ee waddanka Mareykanka oo afayeenno u hadlay ay iyaguna si adag arrintaas uga soo horjeedsadeen. Waxaa kaleeto ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Anthony Blinken oo isaguna sheegay dowladda Ethiopia haddayna sida ugu dhaqsiyaha badan uga laabanin arrintan inay tallaabo adag qaadi doonaan oo tallaabooyin hore ay marar kala duwan u sheegeen inay qaadi doonaan ay ka dhabayn doonaan. Tallaabooyinka ay Mareykanku hore u sheegeen waxaa ka mid ah cunuqabateyno siyaasiyiinta iyo waddanka qaar ee qaar ka mid ah ee waxyaabaha ay waddanka Ethiopia dibadda uu ka helo lagu soo rogi doono. Waxyaabahaasi oo dhan waa culays hor leh oo ku soo kordhay dowladda Abiy Ahmed iyo xukuumadda cusub ee u dhisi doon. Waa taas midda ay dad badan oo arrimaha siyaasadda indheendheeya u leeyihiin Abiy Ahmed meel aan la gelin buu isku galay, tallaabo aan la qaadin buu qaaday, waqti xun buu isku soo jeediyey reer galbeedka iyo waddamadii caalamka uu ka sii jeeday. Tani dhabarjab ayay ku noqon doontaa ayaa la leeyahay xukuumadda Abiy Ahmed. Laakiin waxaa jira qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika oo leh caalamka iyo reer galbeedka iyo qaramada in la iska celiyo ma ogeyn. Nimankani niman gabado ishoodu libiqsata maah, marka waa in la iska celiyaa si looga adkaado oo la isooga dhiciyana. Nimankan waxaa loo baahan yahay bay leeyihiin tallaabada ay dowladda Ethiopia qaaday iyo kuwo kaleeto la mid ah in la qaado. Waa sida ay soo jeedinayaan madaxda qaaradda Afrika qaarkood. Laakiin guud ahaan marka aan fiirino arrintan waxay u arkaan dad badani inay tahay tallaabo adag oo xaaladda waddanka Ethiopia sii murjin doonta, dhibaato culus oo horlana ku keeni doonta in uu waddamada reer galbeedka iyo hay'adihii ay ilaashanayeen uu dagaalkaas ku qaado ra-iisul wasaare Abiy Ahmed. Tan iyo kulanti dambe waa Bahda Dunida, idinle sidaas iyo nabadgelyo.